qofkaan ba ku habooya ha la yidhaaha CV-giisa la fiiriyo, khibraddiisa hore hore dembi ma u gala, gaarshina ma la geeyay, maxaa lagu qabsaday, suu ku nool yahay, waxyaaba badanaan la fiirin. Khasabna ma ahayn qof, dad badanaa nool oo waddankan jooga oo weliga dowlad u shaqeyn, anig keli miya, boqolaal, kumayaal, milyan. Dadka qaar waxaa jirta maray damceen oo wax isku dayeen, adigu ma jirtaa maraad ugu yaraan u dhawaatisha? Ma dad badan waxay yidhaha baggaga uu rabay dhexa soosta, war baggay boorkiisa ahay, boorkun waa ka sarreeya guddoomiye, anaan iskay uga tegey. ilaahay amarkiisa uguma soo dhaco, ummaddaas aan dowlad u shaqeyn, waddanka adoon dowlad u shaqeyn wax u qaban kartaa. intaa laga toosiya dhihi karta warsaan hala yeelo adoon qof dhihin meeqa arday hadda waxbara waddanka waxuma qabano ilaa dhowr kun oo arday oo caalamka meeshaan tagaba igu soo dhaweynayaan aad joogto haddii ilaahay agtiis ay ka qoran tahay inaad maalin meeshaas wax ka qabato ama xabadda oo bariiska aad cunayso markay ku taala geedka shiina ku yaala magacaa ku qoraya ismu aakili aa ku qoran xafiiska aad tegayso iyo kursi haddaad qabanayso hore u qoreed marka hadda igama kuma fikirahay hadda inaa hadda xataa kuma fikirahay inaa dowladda aan la shaqeeyo inaa u shaqeeyo laakiin waa la shaqeyn karaa ummaddana u shaqeynaa intii tabarti waaya ugu dambeyn dalkii waa la doortay madaxweynaha la doortay dowladduna markay curduntaa inta badan halala shaqeeya la yidhaahdaa taladaada ugu dambeysa aad cid kasta siinayso ha ahaatay bulshada xilaldoonka kuwa xilka haya ee ugu dambeysa ee waraysigeena waxaan dhihi lahaa ra-iisul wasaaraha la dooranayo ha noqdo qof kabaasita ula shaqadaas golaha wasiiraduna ha noqdaan taliyayaasha ciidanka waayo dad akademigo muddo khibrada shaqooyin badan khibrada loogu baahay anada hay-ada aan la shaqeeya badankooda waxay u weydiiyaan khibrad shahaadooyinka ahaysato khibradda u leedahay shaqadaas laakiin adoo fareesha shaqooyin aan lagu qaadaynaa jiro agaasimayaashidoo kale nin walba hadda shaqo wuxuu ka bilaabaa agaasimaha laga dhigo arday aan jaamacadda dhamma inaan arko hadda dhahaysa agaasimaan rabnaa anaa dad badan iyimideen cidda ka badan oo min ra-iisul wasaare ilaa agaasimaan rabnaa xasan sheekha istakaaniine nooga dhamee war waxaa yidhi waa intaas u sheega yidhi intaas ma u sheega waa u sheegaan laakiin iigeey anigaan ba arki karin marka tala ku filanna waqtigaas siiyey qof ki shaqa raba inta ilaahay tawakalo ha raadsado dhibma leh laakiin position uu buuxi karo qofku inuu raadsadaa ilaa haboon shaqooyin badan oo anan qaban karinaa jira dad kama aqoon badni dad beledka aad iga aqoon badanaa jiro shaqooyinka badankooda ma qaban karaba marka shaqadaana qaban karin anaaba leh ma qaban karaba bimaalow center moolka bimaalow beri dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay bimaalow center xog ballaaran ma naga siin kartaa haa moolka bimaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay ma xarunta ganacsiga ee bimaalow baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo bilaash ma aha hadalkaygu bimaalow santa waa mool baaxad weyn oo boqolaalshay oo kala nooca barta aad ka helayso qiimuhuna boqonogoys ma aha tayadu waa mid la hubo boqolkiiba boqol bulshadu ay u bogeen wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto ha ahaato elektroonig baakadaysan wax kastoo suuq looga baahdo bakeeriba ha u yaraato waa barta aad ka helayso bimaalow santa moolka bimaalow waxa uu ka kooban yahay tukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabeeyey waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh maacuun noocyadeeda kala duwan qalabka elektroniga sida qasaaladaha firinjeerka kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan meek ab tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa bimaalow mool adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada kulayl iyo rafaad waqti badanna uusan kaa lumin qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn bimaalow center xarunta ganacsiga ee bimaalow barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee macalin bimaalow